madaxweynaha la doortay aan ilaahdo dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo banaanka hore ee howlkii ay ka soconaysay natiijada lagu tirinayay ku qabtay shir jiraa'id oo kula hadlayo gudaha dadka Kenyaanka ah sida arkaysana waxaa garab taagan madaxweynaha kuxigeenka la doortay si aad baad dadka u aragtaan dabcan sana filayo aniga laftiga halkan baa ka daawanaya oo ay u muuqataa in muuqaalku wanaagsan yahay xuseen halka ku hayay aad buu qurux badan yahay muuqaalkaasi waxaa nala socotaan bartiina bbc.com iyo bartiina facebooka waxa uu sheegayaa madaxweynuhu in dadka Kenyaanka ay nabadda iyo wanaag ilaaliyaan oo nabaddii ay sii wadaan iyo ka hor intii doorashada ay socotay iyo kadib dadka qofka dariska waa uu leeyahay waxa uu ahaanaya weligii dariskaaga waa in waxaanu aragnay buu leeyahay natiijooyinkii soo baxay wax dhibaato iyo qulqulatooyin waxay tarayaan malahan buu leeyahay marka waxaa muuqata in madaxweynuhu uu dejinayo guud ahaan dadka oo dhan dalka ku nool walaalo iyo gabdho wiilal iyo walaalaha tihiin wiilal iyo gabdha marka looma baahno leeyahay in aad wax qulqulatooyin samaysaan shan sano kale oo doorashada dhici doonto shan sano kadib kenyan halkan bay nooga baahan doontaa madaxweynuhu waxaad u muuqatay inuu aad u daalan yahay oo uu ku jiray waqti dheer ollihii iyo weliba sugitaankii natiijooyinka doorashada wuxuu haatan doonaya marka in uu dejiyo dadka isagoo hadaayina markii hore sheegay in dadka ay isdejiyaan oo qof walba qofka ku dhegan uu u tago uu salaamo oo uu yidhaahdo wixii hore way tageene haatan aan dib isugu soo laabano oo walaaltinimadeeni aan wadno hadaba madaxweynuhu wuxuu sheegay madaxweynaha la doortay aan idhaahdo in uu khudbad jeedin doono maalinta berita ah maadaama haatan natiijadii lagu dhawaaqay isaguna uu noqday madaxweynaha la doortay waxa uu leeyahay siyaasadaha waqtiga kooban ah waxba ma keenayaan waxa ayse saameyn ku yeelanayaan dhibaato iyo dacdarro ku keenayaan dalkeenna oo dalkeenna marka mar kale waxa uu leeyahay waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka Kenyaanka ah in mar kale waxaan leeyahay u mahadsantihiin inaad siiseen iyo maamulkayga fursad kale oo dalkan ma ku hogaamino aanu sii wadno horumarkii aanu bilownay si aanu usii wadno qaabkii aanu dalkan weyn u hayno waxaan ballan qaadayaa in wax kasta oo awoodeyda ah in aan dalkan u gudbiyo si aan u xaqiijino madaxweynaha la doortay wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo markii hore ahaa madaxweynihii hore haatana dib loo doortay markii labaad wuxuu leeyahay su-aal ayaan diyaar u ahay waad weydiin kartaan qofkii raba soo tuuro dalkan madaxweynuhu waxaad u muddaa in uu aada u daalay oo dalban uu ka muuqdo laakiin kelima ma ahan dad badan baa uu daalay oo annagu waa ku jirnaa dhegeystayaal badan ayaa facebooka ay naga daawanaya haatan waxaan filayaa sidoo kale in barteenna internetka ee bbcsomali.com aad ka eegi kartaan warbixinada ugu dambeeyey weliba annagoo ah live-ka ah halkaasi ama tooska ah oo aad eegi kartaan bogga page-ka ama bogga tooska aanu ugu soo qorayna warbixinada iyo sawirada ugu dambeeyey iyo muuqaalkan aad ka daawan kartaan wadnaasantiin buu yiri wuu subcinayaa meeshii uu saaraa buu kasoo degayaa isaga iyo xaaskiisii iyo marka uu soo socda haatan oo dhinacan buu ku socdan yahay oo soo dhow yahay halkan baanu taagnaan doonaa madaxweynuhu dhankan ugu soo soconayaa sida ugu macquulsan oo aan ugu dhowaan karnaan isku dayayna inaan ugu dhowaano oo aan weliba sawirana ka qaadno halkan buu soo mari doonaa madaxweynaha raggan ka soo horeeya waa sorry halkaga tagno halkaga tagno
لكن مدحوينه وأكا أدرك إنسان وقعن قاضى يدك كله يقوله إن أدو وسلامة يدك كله كل جري هالكاس إن كرو يرقد هنا سد أدرك إنسان وكا هاتن وقعن قاضى يدك كله سياسي كل جري يدو سيف عن وكان إنتن بنوجري وحير أوكوبن وكان نعاسي سعدة madaxweynaha oo ka haatan la doortay si socodadkii uu gacan qaadaya ilaahay baa uga mahadcelinayna buu leeyahay dadkeena doortay oo mahadsan tihiin waxa waha marka een xafladii halkan ayay ku soo gabagabeysa oo aan maalmihii ugu dambeeyay in kaga soo tabineynay waa Bomas of Kenya halkan oo ahayd goobtii ay ka soo dhacay natiijooyinkii kama dambeysta ahaa doorashada Kenya ka dhacday iyadoo mar labaad la doortay oo xilka loo doortay madaxweyne madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta oo 5 sano ay soo socota noqon doona madaxweynaha wadankan hadaba baabuurtan haatan sii bixisa waa baabuurtii madaxweynaha galbin lahayd iyadoo aad arkaysaan in wali ay dadkii soo qulqulayaan 200 qof ba halkan isugu timid oo wararka tabinaysay een annaguna waxaan jecelnahay in markasta sida aanu idinku soo tabineynay warbixinadii ku saabsan doorashooyinka Kenya maadaama ay haatan halkan ku soo dhamaadeen oo natiijadii la sheegay oo in ka badan 8 milyan iyo 200 kun oo cod uu ku guuleystay madaxweynaha la doortay Uhuru Kenyatta in hadba hadii ay soo baxaan warbixin kale oo caalamka ama deegaanada Soomaalida ku saabsan aanu idin soo gudbino haatan haddii arkaysaan in dadkii ay nin walba baxayo oo qof walba u doonayo in maadaama waqtigu soo dhamaaday een waqti dheerna lagu gudo jiray hawshan tirinta codadka iyo doorashooyinka dadkan oo qaar kamid wariyashi iyo madaxdi halkan joogtay halkana waa gawaaridii si socota Aadan Barre Ducaale markii la soo laatay meesha maray aadan ma santa Aadan Barre Ducaale uu kaasi ahaa een wax yar korba wareysiina siiyay wareysigaasna waxaan soo dhigi doonaa bartiina bbcsomali.com iyo facebook-ga subaxiin hadduu baydno waa dhageysan kartaan wareysi aad xasaasi u ah oo aad u adag buu ahaa dhabaantii dhinacyo badanna taabanaya hadaba maalmihii la soo dhaafay laga soo bilaabo 8 bisha maalintii 3 ahayd 4-adii khamiistii iyo jimcihii oo maanta ah oo saacaduna haatan ay marayso 10kii habeenimo iyo 15 daqiiqo xilliga bariga Afrika ama 4 saac iyo 15 daqiiqo waxaan doonaynaa markii aan anaguna soo gabagabeyno shaqadii adkayd aan halkaan soo joognay xitaa dareemi kartaan in codkeenii uu isbedelay maadaama aan doonayno in aan dhageystayaasheena iyo daawadayaasheeda u soo gudbino wararkii ugu dambeeyay dabcan waxaan filayaa inaannu nahay mid ka mid ah warbaahintii ugu horeysay ee si toos ah u soo tabinaysay doorashadii halkan ka dhacday baabuurtan aad arkaysaan oo baabuurtii madaxweynaha lagu galbinayay oo koofi cas ragan loo yaqaan oo koofi casta sidaad arkaysaan waa dadka madaxweynaha ilaaliya haatan bay sii baxayaan dhinaca bay ka sabixi doonaan ilaa iyo magaaladaas lagu aadi doonaa dabcan anaguna waan jeclaanay inaan baxno laakiin sida muuqata waa adkaanaysaa in wadadaas hal mar loo wada furo dadweynaha iyo madaxda baxaysaba waqti badan bay ahayd shaqo badan baan soo qabanay aad baan ugu faraxsanahay waxaan qabanay aad baan ugu faraxsanahay daawadayaasheena sida aad noo dhiirigelinayseen sida aad fariimahan ugu soo qoreyseen oo aad u lahaydeen waad mahadsantihiin waxay noo soo gudbinaysaan weli waxaan aad u jeclaysanay mar aan akhrinaynay fariimaha soo geliseen oo ku saabsanaa in mar aan soo qornay khadkiintu nagag yara go'ay maadaama ciriir badan internetka uu jiro dad badan ay halkan ka soo tabinayaan warbixinada mar aan soo gudbinaynay oo aad fariin miin